sida lagu shaaciyay war qoraalaha oo ka soo baxay gudiga hirgelinta doorashada xildhibaanada gobollada Waqooyi. Doorashada 4 kursi ee lambaradoodu kala yihiin 262, 229, 254 iyo 255 ayaa sabtiga 18 December waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho, waxaana gudigu musharaxiinta kuraastan ku wargeliyay inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashadaasi. Kuraasta afarta ah ee guddiga gobollada Waqooyi ay shaaciyeen in doorashadooda la qabanayo maalinta beri ah ayaa waxaa haatan ku kala fadhiya xildhibaanada kala ah Axmed Maxamuud Maxamed, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, Cabdulaahi Cusmaan Ducaale iyo Jaamac Maxamed Askar. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada Waqooyi ayaa horay u qabtay doorashada 9 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana haddii maalinta berita ah ay dhacdo doorashada 4 kursi sida qorshuhu yahay, tirada guud xildhibaanada gobollada Waqooyi ay la doortay ay ka dhigayaan 13 kursi. Sidoo kale guddiga ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay qabtaan doorashada 12 ka mid ah xildhibaanada gobollada Waqooyi, maadaama ay dhowaan shaaciyeen inay qabanayaan doorashada 16 kursi. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.